السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waan bilaabaneynaa haddaba intaanan bilaabanin qof walba meeshuu joogo iyo ablaynkiisa aan isbarano insha allah. dahabkana sidaan xaato idin sheegay ayuu exactly sidii ayuu noqday keliya xoogaa yar baan rabnaa inaan ku dardarno oo intriya aan qaadano. dabcan dahabka fursad qurux badan oo fiican baa ku jirta, marka insha allah ayadana waan isla arki doonaa. ka hor qof walba meeshuu joogo iyo ablaynkiisa waxaan rajeynayaa inaan isbuucyo kale oo qurux badan oo dahab aan qaadanayno kadib isbuucyadii dhaweeda sida qurux badan ugu dhaqaaqday. isbuucyadanna waxaan rajeynaynaa inuu dahabku si fiican noogu dhaqaaqo. stop loss buu inooga dhacay maanta, waa lama huraan. stop loss waa lama huraan. ise 30 beeb buuna siiyey marka hore, kadib intuusan gidaarka nala jebin 30kaa beeb waxaan filayaa in ardada wax uun ka qaateen. stop losskana uuba yaraa. anihow stop lossku waa lama huraan. marka waxaan u joogno annaga as academy ahaan ase macallimiin ahaan waxaa weeye inaan yarayno riskiga, profitka badino sidaad nooga barateenba. hadda arab khamiistii traderkii aan idin siiyey 1803 kasoo dhaqaaqay 1803 kasoo dhaqaaqay waxaan u maleynayaa 72 bay ahayd targetka, yacni 200 oo bib hoos soo dhacay. traderkana waxaan analyze gariyay ama falanqeeyey oo aan kasoo hadlay arbacadii iska dambeysay. khamiistiina waan soo dhigay. khamiiskii markaa connectionkeega xumaa 260 bib. halkanna waxaa weeye 30 bib oo aan qaadanay kadibna 45 bib uu stop losska nagaga dhacay. yacni waa weli decision buusan traderkii qaadanin. marka waxaa arkaysaa inay farqiga 40 bib iyo 260 bib u dhexeyso oo maalin qudha ay tahay, isan isbuuc ahayn. marka waxaa weeye annaga asa macallimiin ahaan as academy ahaan waxaan u joognaa inaan riskiga yarayno, khasaaraha arday ka yarayno, faa'iidadana u badino. faa'iidana inaan aad iyo aad ugu badino. hadda bishii October iyo September 2 bilo qurux badan bay ahaayeen oo faa'iidooyin fara badan inaan qaadanay. weliba September resultiga waa heshaan maan filayaa. Octoberna hadday soo baxaysaa waa arki doontaan. okay, soo wada qora 40 ayaa ku jirta dabcan. qof walba meeshu joogo iyo ablaynkiisa, all of you. xagaag hadda maxaa laga filan karaa? soomaalidiina degdeg badana walaalow, waxaan xiisadda ugu jirnaba inaan hawshaa ka hadalna weeye. xiisadda waa bilowga. maxaa marka adigu degdegaysaa? xiisadda waa bilow, ayadoo dhanna waa wada arkaynaa. marka bal ha degdegin, tartiibtaada. okay, leader Moge soo dhawow. xagaag
maxamed macalin ableen ku ah xageed ku joogtaa intaan oo soo raacay dad badan baan soo qorin ableenkooda ay meesha joogaan inta soo qortayna waa mahadsan yihiin okay hagaag haddaba aan dib ugu noqono xiisadeena intaasaan ku dhamaysanay waxaana naga tirtiro dahabka sidaan xalaytaba falanqeyta akademiyadda sida falanqeyta akademiyaddaba aan ku sheegay dabcan bishii october dhammaadkeedii waxaa arkaysaan in waxa loo yaqaano canalka violation uu sameeyey marka lama oran karayo hadda halkan bunu gaari karaya halkan bunu gaari karaya keliya waxaa kala caddayn kara september aan ka wadaa november bishan hadda aan ku jirno ayaa kala caddayn karta marka taa waxa weeye ayada futureka ayaa noo decide garaynaya anaa marka hadda waxyaalaha ka walwalayno ama waqtiga aan gelinayno waxaa ka mid ah isbuuc oo kale waqti baan gelinaynaa si waxa loo yaqaano isbuuca aan waqtiyo fiican u qaadana 2 isbuuc kadibna dabcan tradeku si fiican ayuu dhinac ugu dhici doonaa taasoo caddeyn doonta jihada guud ee long termka ah ee uu aadi doono dahabka haddaba hadda rejectionkan ee aan isbuuci dhaweed canalkan ka faa'iidaysan isbuuci dhaweed rejectionkan sababay canalka hadda inoo socda ee maanta keliya bilowday ayuu waxa loo yaqaano dhirir leegaya inkastoo uu kaas siman yahay kii isbuuci dhaweed uu aad u qurux badnaa oo sal iyo bay labadabayna siinayay laakiin kan hadda wuxuu ku bilowday inuu sameeyo canalkan inuu samaysto high canalka markasta uu canalku uu furmo meeshuu ka furmo ayaa la eegaa hadduu canalku furmo sidan oo kale open sessionka uu hadda furmo waxa uu samaysanayo waa high highgan marka meesha uu gaari karayo gidaarada dailiga iyo forawarka ku xiranta marka highga markuu dhamaysto waxaa laasima inuu samaynayo waxa loo yaqaano low inuu samaynayo marka lowgaasina wuxuu noqonayaa mid welibana aad iyo aad u dheer wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u dheer hagaag dailiga dabaan tagno si aan si qurux badan ugu aragno waxaan arkaynaa dailiga markaan tagno in isleegyadan uu suuqu samaynayay maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeysayba inuu qurux badnaayeen marka kan maadaama uu halkan tegin waa sababta go'aankan november aan ugu daynay maadaama halkan uusan tegin hadduu halkan tegi lahaa ama halkan tegi lahaa still waan sii saadaalin kari lahayn meesha uu gaarayo marka dahabka november bishan soo socda meesha uu gaari karayo hagaag marka maadaama halkan sidaan ka aragno movekan ama dhaqaaqan uu dhammaaday
maalmihii ugu dambeeyay oo dhan dahabku wuxuu usoo dhacayay hoos way ka mid ahayd khamiistii iyo jimcihii still candlekan hadda furan wuxuu wadaa hayga ayuu wadaa haygaasina waxaan sheegay shalayto markaan xiisadda ku jiray falanqaynta in candlekan uu hay samaysan doono hayga laakiin meesha uu gaarayo exactly halkan bay hadda uu taagan yahay hadda uu taagan yahay ayaa waxa loo yaqaano laga rajeynaya inuu ku ekaado halkaasoo laba entry aan idinka siiyey midna aan saaka ka qaadanay midna aan hadda ka filayno labadii entry ardayda xiisadda joogtay waxaan filayaa inay si fiican u xasuustaan marka hal shay keliya ayaa ina xadidaya oo ina controlaya oo ah lacagtan dollarka oo la filayo inay negative noqonayso walow newsyada inta badan saameyntooda sida la filayo ama ay kusoo baxayaan ama laga rajeynayo inay kusoo baxaan cagsigeeda kusoo bixi karayso oo laga yaabo inay positive fiicanba kusoo baxdo oo si fiican dahab ku daato marka newskan ka hor dhici mayno waxaa inaga dhiman newskan aan waqtiga eego almost hal saac baa inooga dhiman news hal saac baa inooga dhiman halkaas saac inooga dhiman waan suganaynaa haddii aan samaysan karno intri kale aan raadin karnana waan ka eegaynaa laakiin kadib ka hor dhici mayno kana dib dhici mayno oo waan iska sugaynaa tartiibteena degdegu waa camal shaydaan taa ogaada degdegu waa camal shaydaan weeyaan marka waxba hor dhici mayno haddaba sida halkan ka arkaysaan abtrinkii waa laga baxay 4 hourka markaan nimaano in double tap uu sameeyey in price action naguna siiyey in price action halkan naga siiyey halkan waxa loo yaqaan inay pullback tahay pullbackan bal aan eegno inta u dhiman ama inta uu gaari karayo pullbackani halkan waxa weeye waa levelka aan rajeynayno in rejectionkan hadda candlekan 4 hourka ee 36 daqiiqo ka dhiman haddii ay ku dhammaato sidan oo kale noogu dhammaato exactly waxaan rajeynayaa markaas inuu dahabku 400 oo bib uuna siinayo ilaa beriyo dhan ilaa caawa ilaa galabta ilaa beriyo dhan hagaag sidoo kale meeshan oo iyada laftigeeda gidaara waa macquul inuu gaari karayo waana intriga labaadaan xalata dhiganay maadaama halkan kaanala badan laftigooda 4 hour lagu celceliyey halkan lagu celceliyey kadib uu jebiyey kadib uu mar labaad soo jebiyey halkan inuu gaari karayo oo newska uu gaarsiin karayo possibility weya 1794 in news gaarsiin karayo oo wax lagu darsan karo oo hadduu newska uu noqdo sida la filayo good marka halkan wuxuu ahaa intrigeena labaad halkan intrigeena koowaad buu ahaa halkan intrigeena koowaad tdb baan ka qaadanay kadib uu naga saaray intrigeena labaadna halkaasuu noqonaya exactly haddii marka candlekan hadda socda uu intaan oo dhan ay fail speak out noqoto uu bartan kusoo noqdana ayadana waxa weeye waa possibility kale oo waan sii qaadanaynaa intrigeena koowaad ayuu joogaa waan iska sii qaadanaynaa halkan markaan eegno bullbaggan meesha uu ku dhammaan karayo waxaa laga rajeyn karayaa inuu ku dhammaado soo maaragtaan 61 oo exactly isla leenkan ah badi nooga dhig exactly isla leenkan areadiisa ah inuu ku dhammaanayo soo maaragtaan isla gidaarkan laftigiisa inuu 50% ku dhammaanayo oo wax la rajeyn karayo marka annaga newskan baa xoogaana xadidaya newskanna wax yar baa ka dhimanba 34 daqiiqo wax saasaa ka dhiman waxweyn kama dhimana marka halkan haddaad dhigan kartaan 1794 sell limitkiina haddaad dhigan kartaan waa okay stop losskiinana aan eegno exactly meeshaan oo kale 1799 oo kale waad dhigan kartaan marka
لأنه علامة يعني مصورة حوي ماشي وهذا أفك صارية يعني retracement baan ugu dheeraaday marka meesha aan filayo inuu gaarayo waa 1750 ama 1749 imisa bii bay noqonaysaa almost 450 bii bay noqonaysaa 450 bii 50 bii riski waa loo gelin karaa ustaad fibka mabaadi ayaa laga saaraa mise wiga baadigan waa la saaraa wigana waa la saaraa laakiin baadigan saaraa walaal okay tan sawirka inuu qaado intaan qaadin sawirka inoo dhig الموف كان equal measure movement يعني 244 buu inoo sheegayaa inuu equal move uu samayn karayo equal ka ah intaas ayuu inoo sheegayaa oo ku beegan meeshan gidaarkeena inoo ah meel u dhow whatever waa trade qiimihiisu fiican yahay oo la qaadan karo xaqiiqatan waa trade qiimihiisu fiican yahay oo la qaadan karo November 1 alxamdulilah horta inta badan sidii bilihii dhaweyd oo dhan quruxda badnaa inay November noo noqoto baan eebbe ka rajeynaya insha allah waa sii dhigan kartaan okay 1794 waa sii dhigan kartaan sell limitka anna waan soo gelin ma waan he inoogu soo tuuray intaan ugu soo tuuran copy the linkigan marka waxa macquula linkigan waa haysaan waxa macquula marka in waxa loo yaqaano bartanba gaari waayo marmar bay dhacdaa oo afka soo hadda ugu saaro kale ka soo noqdo markaasoo kale intaan waxay noqonaysaa area mataqaanaa intriga aadan ka geli karaynin stop losska kugu baranaya daahan gashid stop losska wuu badan karayaa stop losskaagana aad buu badanaya marka halkan oo kale iska sug 1787 oo kale meelaha iska sug inuu yimaado oo levelka ka soo hoos maro intaa iska sug okay halkaa inoo dhigayaa
trade can where is your trade? Trust me, this is your trade. Trade yan hatta ta ka faisin weydid. A problem weeyaan weyn. That's a big problem, bro. That's your trade for the week. So Martin already waxa laga yaabaa inuu under this level ka kan ku xirmo. Hadduu kan under this level ku xirmo halkan ma sugi karayno. Waxa loo yaqaan news kaliya sugayna meesha ku drive gareeyo. Hadduu marka news ka sii drive gareeyana waa arki doonaa. Haddii kalena intrigeena halkan buu noqonayaa. News ka hor dhimayno. Xiisadana ku jirnaa ilaa news ka. Laakiin waa trade. This is your trade. Good. Waxba waxa loo yaqaano smart under this level inuu ku xirmo bes ka sii qurux badan tahay weliba aad ku sii qurux badan tahay weli 374 bib baan haysanaa inta marka waa ka samri karnaa intan waxa weeye waa TP-geena koowaad intan waa TP-geena labaad okay let's see meeshu kan laga ku xirantaan wax trade soo dhigin wax 3 daqiiqo inaan sugno mas'uuliyaddan waxa weeyaan wax free risk aan siino marka aan sugno kan laga waliba tuu sida ku dhamaado stop loss kana meelaha sandiganayna rixla qurux badan waay asna rixla aad iyo aad u qurux badan weeyaan trust me inta marka ka dhiman kanalka qaatiishan daqiiqo waan sugaynaa inta ka sii dhiman marka macaan waxaan ku sii wareejinayaa macalin Cabdixasiis wana sii waday macalin soo dhow ولو أستاذي أدبر ما سنتهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا السلام يا دمان معلمين تجريد ريسك بان الكسارن يا دمان ردد حسيتك كسوق بشيء مش قبل أمضونا إن شاء الله تعالى weekly analysis كيني هدي على عود كيجا مقلسان ون إن شاء الله وهي aynu bilaabana markaa soo kormarayna lacagta maanta qaadanay lacagtii maalinkii u dambeysay aynu qaadanay isla kormarayna insha Allah iyo halka ay ku dambeysay iyo lacagtaan maanta soo dhignay iyo qaabkeenu ku qaadanay wayahay aynu share gareeyo markaas waad arkaysaan USD JPY rajaynaya aynu ka soo qaadanay halkaas kore profit baynu wadaa
aynu dul marno markaa wiigii hore halkaynu ka qaadanay halkay ku dambeysay wiigii hore horta trade-ka qaadanay trade-kan uu ahaa buyga haddaad xasuusataan trade-kan uu ahaa oo 9 bib dhaqaaqay laakiin nasiib xumo uu inaga saaray SL-geenu halkan uu ahaa aniga halka inoo dhigay wuxuu ahaa 62 buu ahaa 262 buu ahaa kadib intuu SL-keena taabtay ayuu wuxuu sameeyay TB1 oo ku dhacay kor buu u sii baxay marka waxaan ku xisaabtamaynay sidoo kale markaynu falaqaynaynay in lafteeda higher low la soo jabiyo oo QM level-ka kore lagu laaban karo waa sidiina waa sameey waa lagu laabtay kadib trending-geer baan qiimeynaynay iyadoo laba Facebook uu suuq halkaas inaga siinayo kaliya inaga suuq wuxuu ina siinayo un baynu suuqa kula dhaqmaynaa marba suuq wuxuu ina siinayaa kula dhaqmaynaa trending-geer ee 1 hour ka socda ayana hadana dib u qiimeynay trending-gaan aan sugaynay waliba 15 minutes qurux badan oo arkayo trending-gaan aan sugaynay in la dhameeyo waa la dhameeyay waxa arkaynaa waa kan uptrend-keer baa socday uptrend-kan aan sugaynay uptrend-kan waxa arkaysaa in high low la soo jabiyo QM level-ka lagu laabtay fursadda halkaas ka soo qaadanay marka waan haysanaynaa fursaddaas SL-keedana waa update garaynay waa 20 bib SL-keedu 22 bib weeyaan marka fursaddan abkeedana waan soo qaadanay inagoo oo ku manage garaynayna trending-ga socday abkeedii marka uu inaga saaray waxaad arkaysaa inuu wax badan ba dhaafin halkan kadib uu dhaqaaqay buygiisa rabnay waa uu soo dhaqaaqay hadda iyo waxaan ka rajaynaynaa maadaama QM level-kan la ilday inuu suuqu uu ilaa hoostan yimaado hadda QM level-kan uu mar labaad soo gaaro halkaas suuqu wuxuu inaga siinayaa markaas labo aragtiyood buu inaga siinayaa waxaan arkaynaa marka 4 hour marka la joogo in trend xaggan ka bilowdo halkan waa lower low halkan waa lower high halkan waa lower kadib lower low suuq markuu sameeyay hadda suuq wuxuu sameeyay inuu lower high ka kormaro lower high waa la jabiyay hadda kan marka waxa laga yaabaa USD JPY ilaa 4 hour aragta as week ba lagu jabiyay marka hadda ama in si fiican loo jabiyo sugaynaa maadaama inuu fursad hadda selkan soo qaadan waxaynu sugaynaa inaynu ilaa QM level-kan ka soo faa'iideysano kadib hadana fursad baaya halkaas ay naga siiso yar hadda lacagta USD JPY ka sugaynaa marka waynu sugi doonaa haddii la yiraahdo qaabkeen oo siiso laakiin hadda waxaan moodaa hadana inuu trending mar labaad hadana isbedelayo oo lower high-gan laga kormaray inkastoo 4 hour candle inuu xagga ku kor xidhmaan rabno si haw inoogu cadaado in lower high-gan la jabiyo marka wali fursadda waan haysanaa waynu sugaynaa insha Allah taala maadaama confirmation aynu ka helnay umaan trade-kaas ku qaadanay QM level-keeni waxaad arkaysaa si waadix ah in loo yimiday candle rejection 4 hour arkaysaa oo halkay naga siinayo waxay tasti oo qurux badan markuu candle-kaas samaysto yaan fursadda markaas sugaynay QM level-ka loo warkaa frequently waa soo qaadanay markaas lacagtaas labadaasba aragtiyood way leedahay markaas laakiin waxa macquul ah inay hadda ay hal mar intay ilaa ay korkan tagto candle ku xidhmo uu soo dhaco inuu SL-keena ku gaadhana waa macquul laakiin waxa badan ilaa hoosta hoose inuu soo gaadho trend-ga hadhowna fursadda weyn aan qaadano marka haddii uu loo sii sameeyno suuqa down trend-kiisa aan ula sii socon doonaa haddii la yiraahdo lacagta USD JPY codkaygu aad miyuu hooseeyaa codkayga si fiican ma loo maqlaa way aad u mahadsantihiin lacagtaas waa USD JPY intaas kaga baxaya waan sugi doonaa haddii la yiraahdo fursadaha inuu ka sugeynina waa intaas aan sheegay marka waynu sugi doonaa haddii la yiraahdo down trend-kan bilaabmayna inuu dhamaadana waa macquul inuu hadii kowna uu uptrend xaggaas uu suuqu ilaa uptrend sii socdana waa macquul laakiin intuu uptrend-kaas gaadhay waxaan rabnaa in QM level-kan loo soo laabto intaasna aan ka soo faa'iideysano lacagta USD JPY intaasaan kaga baxaya lacagta Euro JPY lacagta way noo falaqaysnay yaa ka faa'iideystay lacagta lafteeda way ka duwaneyd iyadu sidoo kale waxay lamid ahayd oo jeeda lacagta USD JPY oo high low la soo jibiyay kan waa high low la soo jibiyay kan waa waxaan arkaynaa trending-geer baa soo jibiyay
trailing yar baa soo jebiyey suuqu wuxuu kusoo socday lower low lower high lower low lower high haddana lower low samay kadib lower high-gana la jebiyey waa lasoo laabtay marka levelka halkan waxaa waxoogaa waa lasoo dhaafay fursaddan uu soo lafteeda lacagtan waa falaqaynay maalinkii u dambeysay waa falaqaynay lafteeda lacagtan iyadana waxa macquul ah inay down trendkeedu uu saas ku bilaabmo inkastoo arkayna in haddana iyadana waxay la mid tahay USD JPY waayo iyadana waxaa arkayna in lower high-gan laga kormaray laakiin ha lagu kor xidhmo inkastoo iyada si fiican ba looga kormaray oo ilaa candlekaasoo dhan uu ka korbaxay haddii aad tiri hawaryoto hawar wixii loo sii gadaa aad si fiican u arkaysaa sababtoo trendigana waa la jebiyey trendin waa lagu jebiyey suuqu waxa macquula marka sidaas up trendkiisa kusii wato waana waxaa ka dhacaya lacagta USD JPY haddii kalena fursadda yare buyga uu bixinayo QM levelka waa la tagay waa kowsalka kasoo bixiya hadaad arkaysa suuqu soo jebiyey QM levelkan ugu soo laabtay sidoo kale halkan NBL baa ku jira fursadda candle rejection markuu xulmo ardayga kasoo faa'iideystay ilaa isalkan uu soo qaatay marka lacagta waa sugaynaa inay lower loo samayso iyada lafteedu ama inay lower high inoo samayso oo uu down trendkeeya inuu calaamadiyo oo uu down trendka yara dhamaada marka GBP card waa lacagtii maalinkii u dambeysay aan qaadanay fursadda inagoo ku jirna live-ka aynu qaadanay fursaddeeda labaad inaan soo diraan rabay waa i dhaaftay markaa fursaddeeda labaad lafteeda fursaddan order blogan tagtay fursaddan order blogan tagtay iyada lafteeda inaan soo diraan rabay laakiin wayna dhaaftay laakiin dhaqaaqan aan ka faa'iidaysanay haddaad xasuusataan laakiin haddaad xasuusataan dhaqaaqan aan ka faa'iidaysanay dhaqaaqan aan kasoo faa'iidaysanay inagu iyadana fursadaheega dambe ayaynu ka faa'iidaysan doonaa insha allahu tacaala fullback haddaan keenno ilaahay korkana fursadda down trendka waa sii qaadanayna haddii ilaahay dhaha marka lacagtaasna waa GBP card fursaddeeda salkaan insha allahu tacaala sugaynaa maadaama hadda trending waxaa kasoo bilaabmay rangekiina waa laga soo dhex baxay hal mar baa lagu laabtay hadda kor inay u laabato halkaa kore aynu fursadda kasoo qaadanaa rajeynaya insha allahu tacaala hadday confirmation la siisana waan qaadan doonaa haddii ilaahay dhaha DXY markaa iyadana aan ku xujisiino DXY iyada lafteeda inay xaqi kusoo laabataan rabnaa iyada lafteedu sidoo kale iyada lafteedu waa macquul maadaama trendi hadda ay dhamaysay iyada lafteedu waa macquul DXY maadaama hadda trendi ay dhamaysay inay retest soo samayso oo range-ka QM levelkiisa oo sidoo kale marka range-ka la joogana loo yaqaano last point of support ay soo retest garayso kadibna iyadana fursaddeeda buyga saas kusoo dhaqaaqdo waa macquul iyadana waynu sugaynaa inay intay range-ka soo retest garaysana ay halkaas ka kormartana waa laga yaabaa oo range-ka intay halkan timaado range-ka timaado kadibna fursadda buyga saas iyada lafteedu waa macquul hadda waxaan iyada isleeyahay 4 hour haddaad tagtay waxaa arkaynaa beautiful lower high in la jibi suuqalka lower high buu ka ahaa range-ka dhexdiisa halkan wuxuu ka ahaa lower low buu ka ahaa halkan wuxuu ka ahaa lower high dhaqaaqana ay jibiyay hadda marka hadda in lagu soo laabto waxa macquul ah ilaa ay hoostan hoose kadib fursadda buygaas ay ku bixiso sidoo kale iyaduna waxaa meesha ka maqnayn range-kan inay soo retest garayso oo ay fursaddaba halkaas ka bixiso ilaa ay korkaas sare ay aada lacagtaas DXY ama doolar isagana waa sugi doonaa insha allahu tacaala wixii kasoo kordha kolley waan kormari doonaa hadduu ilaahay dhacdo ilaa beri lacagta euro USD saa xasuustaan fursadahan waxaan kasoo faa'iidaysanay hal fursaddeedan labaad iyadu waata ina soo dhaaftay oo buygan baa inagu qadarinay in halkan laga celin karo buygii baa dhacay iyada lafteeda maaragtaan waxuu sameeyey maxay higher high buu sameeyey kadib higher high-ga laba midba waan ku qeexnay lacagtan haddaad xasuusataan maalinkii u dambeysay lacagta euro USD waxaanu ku sheegnay in zoonkan inta la keeno fursad baa iyala ay bixin karta maadaama halkan uptrend ka socdo waan sheegnay saad ula socoteen haddii fursadda selka aynu qaadanayno waxaan idiin sheegay in ay soo jebiso higher lowgan markay soo jebisana ay QM level ku soo laabato saasna fursadda ku qaado weliba QM level ka mid ah kasii sareeya oo kaas koro ah saas baa hadda weegan ka sugayna euro USD maadaama lower loo u samayso 4 hour baan jooga uptrend yar baa dhamaaday sidoo kale uptrend maxaan ka sugay waa kan higher high
halkan iyo higher lagu haa halkan la soo jebiyo waa kan marka hadaa laga qaado inay kala gareeyo waxaan oo dhan aan mas'uul halkan la soo jebiyo waa kan higher lagu maadaama uu haysta higher high waa haysta soo ma maadaama higher high gan uu haysto waa la soo jebiyo trendigan yare socdayna waa kala wareegin hadda iyo koox waxaan sugaynaa in ku yeelno kala walaalo waa macquul iyadoo inay saasamayso sidoo kale inay reachka iyadoo halkan kare test garayso oo isaas ku sii daadato waa macquul iyadoo lafteeda marka waynu sugi doonaa insha Allah taala iyadana lacag kale waxa jirtay iyada aan falaqaynay oo trade area ka bixinay GBP/USD GBP/USD korkan sare ahayd inagu waxa ka sugaynay maalintii u dambeysay waanigii ilaa halka asoor test garayso testigii ma si fiican uma inay soo sameeyay way noogu sawiraya hada aragtaan lacagta ay tahay nagu seegtay testigan sugaynay confirmation ahaan sidoo kale trend break oo confirmation ah iyo retest range kan sugaynay saan confirmation uga dhigano sidii lacagtii GBP ka ku qaadan oo kale la isku madahay lacagtaas oo confirmation baan ku aysan lacagtana sidoo kale saasaan ka rabnay ma aanay samayn laakiin waxaan moodaa inay intay soo laabatay mar ay soo retest garaysay u soo dhawaatay marka fursadeedu halkaas ay kaga jirtay iyada lafteeda iyadana waa ka yar mashquulay markaas wayna dhaaftay dhaqaaqeeda hore ayna dhaaftay marka hadda weekend maxaan ka sugaynaa marka weekend waxaan ka sugaynaa inay iyadu down trend-keeda ku sii socoto GBP/USD waa idin sheegay saan hore ugu soo falaqay daily markaan tagay waxaan sheegnay in down trend kaliya la socdo si qurux badan baa uga aragta oo madmadow kuma male waxaan sugaynaa marka in fursadeeda down trend halka ka bilaabatay sidii ay samaysay down trend-ka halka ka bilaabmay for hawa markaan imaanana waxaan arkaynaa inuu suuqu halkan soo sameeyay balsif kan uu soo sameeyay yaan bulbaa ka sugaynaa bulbaagta laba meelood bay soo gaari kartaa marka iyada lafteeda way bulbaagtu laba meelood bay soo gaari kartaa waxay soo gaari kartaa ilaa iyo korkan way soo gaari bulbaagteed ilaa iyo korkan way soo gaari kartaa sidoo kale range kan na waa la soo retest garan karaa range ka waa la soo retest garan karaa waa ka range keeni ilaa iyo range kan way soo gaari kartaa marka iyadana waan sugaynaa halka confirmation ay naga siiso iyaan fursadda ka qaadanaynaa inta isla fahanay Soomaa halka confirmation ka ay naga siiso ayaan fursadda ka qaadan doonaa haddii Allah weyne waaxidkii idmo updateska lacagaha marka trade area aan bixiyo waxa weeye ardayda xiisada ku jirto waliba badan ardayda isticmaasha demand supply ee aadka isla socno waxa weeye lacagaha ka warhayo qoraalka soo dhigatay aariyooyinka aad sameeynaysan oo kale oo ama backtesting aad lacagaha ku sameeynaysan hadda xagee lacagtu joogto halkay wiigagii hore xagee joogto waxay soo sameeynaysan trendiga suuniska mar walba soo sawira waa muhiim weeyaan marmarka qaar waxaad laftaada lacag ku diyaarsanay ood ka maqan tahay adoo laptop hay ayaa marka qaar fursad markaasaas aynu uga faa'iideysan karnaa inayna dhaafin marka arday waxa jiray markii hore aad kula shaqeyn jirnay arday waxaan qaarkood way seexdeen intiina kale arday kale oo hadda aad u badan waxa jira isticmaala istaraatiijiyada oo aad iskula xiriirno luuqa sidoo kale arday waxa jira qolalka soo dhigay iyaga laftoodii marka qolalka soo dhiga aad ku jirtaan leveliska aad ku jirtaan soo dhiga falaqaynta lacagaha aad falaqaysan ardayduna si ay kula saxdo adiguna confirmation ay kugu noqoto lacagana saan uga wada warhayna haddii Allah wada waaxidkeedii ardayda markaas isticmaasho dhinaca sabala iyagana intaas aan u sheegaya intaas ayna aniga iga dhan tahay lacagta USD JPY waan sugaynaa wixii lacagay la yidin eegana waa soo qori kartaa insha Allah taala USD JPY saas ay idin sheegay baan ka sugaynaa marka haddii Ilaahay raaxo group waan leenahay USD waan kormaray okay group waa u sameeyay ardayda demand supply isticmaasha laakiin waxa aad ugu muhiimsan groupka leveliska inaad soo dhigtaan arday groupka doonayna luuq iga soo qaban kara laakiin levelka aad ku jirtid inaad mar walba falaqaynta soo dhigtid si loo kala gaarto arday groupka waxa isugu soo biiray arday level 2 oo level 2 socda iyo arday level 7 ku wada jira marka ardayga level 2 inuu ku khalkhalaa laga yaabaa wixii la soo dhigayo
marka nin walba halka aad joogtid markaad ku soo dirtid waxaad helaysaa arday yani adiga isku mustawa tihiin oo wax isla falaqeyn kartaan marka insha Allah leveliska aad uga fiican sababtoo ah groupka in badan waa sameyn waa socon waayay marka leveliska soo dhiga si arday aad la jaan qaadi kartaan oo isku level tihiin haddii aad yani halkaa iska heshaan aad wax u wada practice garaysaan oo waqti u qabsataan oo zoom soo wada daarataan oo wax weeye hawsha halkaas ka wadaan markaasaa sameeya insha allahu tacaala arday groupka doonaya waa kusoo dari karaa laakiin groupka waxa weeye way seexdeen ardaydu badankoodu ma arka wax kusoo dira hadda falaqayma laakiin waa arkaa leveliska markaa soo xoojiya ardayga level 1 ku jira intuu ka fahansan yahay soo diro ardayga level 5 ku jira intuu ka fahansan yahay soo diro ardayga level 7 ku jira intuu ka fahansan yahay soo diro leader kala socda ibn maxamed baa la socda waaya oo GBBCHF aan fiirin GBBCHF way tagtay GBBCHF lacagtan waa lacagtii aan horey u falaqeeyay trade area korkan sare inooga yaalay xaggaasaan ka sugeynay laakiin macal asaf waxay soo daadatay lacagtaas 243 maasha Allah waan la soconay laakiin lacagtan ardaydu ka warhayay lacagtan waan la soconay oo halkan laga soo celiyay counter rejection-ka inaynu ku qaadanahay laakiin waxaan trade ka dhanay 200 daqiiqo wuxuu nagu seegay imsabi 20 bid nagu seegay marka insha Allah fursadeeda dambe ka faa'iideysanaa GBBCHF hulbaad markay soo samayso suuq ma dhamaan waa ka faa'iideysanaa fursadeeda dambe inagu confirmation-iskina ka fiirinayno OEDJB waa inaan hormar inta kale ardaydu waan rajaynaynaa la socdaan waaya OEDJBY lacagtan iyada lafteedii halkan aynu ku sugeynay ku yeemi levelkan laguma soo celin inkastoo moodiyada lafteedu inay higher looga yar soo jibisay lacagta fiirin higher looga yar soo jibisay waaya higher looga yar soo jibisay moodaa ay fursad xaga ka soo bixinayso koray halka koray ka soo bixinayso way higher logan aan fiirino 4 hour marka la joogo waa laba candle oo kale laakiin in laba candle ilaa 3 candle u baahan noqoto 4 hour aad u qurux badan waa la soo jibiyay PM level kan hadda la jooga waayahay PM level kan oo suuq markan uu yimid waa laga celiyay sidoo kale marka 2 hour la yimaado aan fiirino hada 2 hour marka la yimaado sidoo kale hadana arkayna trending halkan ka socday in la jibiyay oo PM level kiisa hadda la joogo oo suuq intaas oo dhan dhaafilaa sidoo kale halkan ay maxay tahay ay halkan tahay higher low daqiiqan soo jibiyay oo hadda lagu soo laabto marka fursadan waan ka faa'iideysan karnaa fursadan way soo aadi kartaa lacagtaas ilaa iyo zoonka ah sidoo kale trendigan baan moodaa inuu laftiisu u dhamaaday maadaama halkan uu higher low waxa higher high suuqu halkan wuxuu ka lower low daqiiqan waa la jibiyay PM levelka lagu soo laabay fursadda baayiga way noo kala qasnay inay halka PM levelkaas uu suuqu ka soo daato ayaan rajaynayaa marka fursad kale lafteeda ku jirta okay way 4 hour gacad aan fiirino waayo ay 1 hour aan tago واي زون كان جوا 4 hour زون كان هي 2 hour دات الناس قرقنا بالوات هي زون كواكن على تابتي سوقو تابتي اوكي ترمي ولا ولا قاعده كرا فصدن فرصد ku jirta lacagtan oo OEDJBY 1 hour daantago زون كان waakan suuqu yimid hadda waxay joogtaa halkaas aan fiirino marka SLkeeda zagaaliyo soddonkaad baa ku qaadan karnaa salgareeya OEDJBY marka zagaaliyo soddon waxaa ku qaadanaynaa 1 to 1 ratio TB1 oo 1 to 1 ratio marka
marka TB2 na waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo hoostan hoosta marka oo ilaa iyo suunkan hoosta aynu fursadda uga faa'iidaysanaynaa taa lacagta waa talgarayn kartaan 100 iyo waxaan ka qaadanaynaa 100 iyo 120 TB ayaan ka qaadanaynaa insha allah qolkana baa inoo soo dhigayaa salgaraya markaa lacagta zuunkuna waa kan SLka weliba intaa waa ka yaraynaynaa SLka waxaa ka dhigaynaa 87 bit baa ka dhigaynaa TB1 keena waa kaas TB2 keena waa ilaa iyo 120 laba TB wax ka badan ma kama qaadanayna marka halkan waa suuqa wax way haay loogeeni confirmation kii trendigana waan haysanaa halka waxay noqonaysaa dhaqaaqani iyo televisionkeena trendigana waa la jibiyey ku yeelay falkiina waa lagu soo laabtay fursadda marka halkaas ka marka insha Allah fursadda halkaas ka qaata sel gareeya SL-kana waa ka ardayduna qolka waa kula wadaagay marka waayahay qolka inoo soo dhigaya insha Allah taala reerkaa ku dambeeyay waan iska fiirin doonaa aad u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan ku wareejinayaa aad u mahadsan ardaygii lacagtaa soo qoray ooyidii JPY Cabdiweli aad baa u mahadsantahay macalin Faysal baa ku wareejinaya soo dhow ustaad waa mahadsan tahay Cabdilcasiis طبعا 3 دقائق نور ما 3 دقائق بان سوغنينا بوزيشن كان هدا waxa arkaysan in isla markiiba dahabku inta badan leefaladan ku marayo leefaladu adag yihiin oo decisionkiisa uusan qaadan karinin waxa uu sameeyaa inuu fluctuation fara badan sameeyo kor iyo hoos ah marka sida muuqata 1794 waa gaaraya 1794 waa gaaraya marka inta uusan gaarin ka hor waxaan rabnaa inaan horta bal eegano move-kan ama awoodan uu ku dhaqaaqi karayo inaan sii eegano waad fahanteen soo ma hagaag bal move-ka u horeeya bal suu ku dhaqaaqayaan aragno okay already waa soo socdaa newsku waa socdaa sell garaya hada toos u sell garaya sell now hadii noo sell garaya toos exactly move-kan baan sugaynay fadlan trade-kan maxaa yeelay intii ugu macquulsan
as long time as you can. Inta ugu dambahayo. Good. wixii update insha Allah qolka ayaan inoo soo dhigi doonaa waana ku kalsoonahay inuu sii daawan doono hadduu faylashikan uu sameeyo waxaan filayaa uu aqbali waayo markaa waxaan markaa rajeynayaa inaan fursado kalena iska heli doono trailerkaasna saa inoogu hayo kheyr badan baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.